maalintii lixaad ayuu galay duulaanka waddanka ruushka uu ku hayo dalka iyo dadka reer ukraina hakad ku yimi ciidamada dalka ruushanka duulaankii ay hore ugu qaadeen waddanka ukraine ayaa dad ka faallooda arrimaha milatarigu ay sheegeen in ay tahay ama ay sabab u ahayd iska caabin ay kala hor yimaadeen ciidamada duulaanka lagu soo qaaday ee waddanka ukraine hase yeeshee milatariga dalka ruushanka ayaa dib isu soo abaabulay mar kalena maanta dib ugu qaaday magaalooyin ay ka mid tahay kiyev duulaan kale oo intii hore ka xoog badan ciidamada dalka ukraine ayaa waxa ay samaysteen difaacyo adag oo ay ka galeen magaalooyinka waaweyn iyaga oo markaasi damacsan in ay iska caabin intii hore ka xoog badan islamarkaana abaabul fara badan uu lagu heliyo ay kala hortagaan kuwa duulaanka soo qaaday ee waddanka ruushanka saameynta ugu badan ayaan ahayn mid ku kooban waddamada dagaalamaya ee ruushanka iyo ukraine ah hase yeeshee meelo badan oo dunida ah ayay saameyn ku yeelatay dagaalkan lixdan maalmood ka socda waddanka ukraine maadaama ay ahaayeen ilaha dhaqaale ee waddamadaasi u gudbin jiray waddamada shisheeye waxaa aada u qaaliyoobay saliidaha iyo weliba shidaalka dunida oo dhan ah iyada oo loo aaneynayo in ay sabab u tahay dagaalka waddanka ruushanka uu ku hayo dalka ukraine milatariga dalka ruushanka oo xidhiirsan in ka badan 60 kilomitr ah ayaa la sheegay inay u jihaysteen magaalada kiyev oo ahaa caasimada dalka ukraine iyada oo sidoo kalena magaalo labaad ah ama magaalada madaxda labaad ee dalka ukraine ay hadda ku socdo dagaal xooggan oo u dhexeeya ciidamada waddanka ruushanka iyo kuwa ukraine oo iska caabin kala hortagay waxaana la arkayay ciidamada dalka ukraine oo gudaha iyo dibaddaba xidha islamarkaana damacsan in ay iska caabin kala hortagaan waddanka ruushanka ujeeddada ugu badan ee dalka ruushanka ayaa ah in ay ugu dambeyn qabsadaan magaalada kiyev oo ah caasimada ugu weyna dalka ukraine taas oo inta badan la sheegayo in aanay marnaba suurtagal ahayn ama ay ku qaadan doonto muddo aada u badan inay qabsadaan magaaladaasi maadaama ay lafadhabar u tahay waddanka intiisa kale waa arrin aada u adag in ciidamada dalka ukraine ee duulaanka lagu soo qaaday laga qabsado magaaladooda koowaad ee caasimada kiyev ah waana iskudaygii ugu dambeeyey baa la leeyahay ee ciidamada ruushanku ay ku damacsan yihiin inay qabsadaan hase yeeshee haddii ay taasi suurto gal noqoto waxaa la tilmaamayaa inay qaadan doonto waqti aada u dheer in ay ciidamada duulaanka soo qaaday ee dalka ruushanku ay ku qabsadaan magaaladaasi dhinaca kale warbaahinta caalamka ayaa soo tabinaysa in magaalada labaad ee caasimada dalka ukraine ah oo ah kharkov ah in iyadana duulaan adag lagu qaaday kaasoo dagaalkeedu haddaba u socdo sida aad ka aragtaan muuqaaladan labada dhinac ee ku dagaalamaya magaaladan ayaa mid waliba u awooddiisa isugu geeyey sidii uu guusha u yeelan lahaa iyadoo ay adag tahay in la saadaaliyo ama la sii sheego cidda ku guulaysanaysa dagaalkaasi hadda ka socda magaalada kharkov marka aynu ku laabano magaalada kiyev dowladda ukraine ayaa sheegaysa in ciidamada dalka ruushanka ee duulaanka soo qaaday ay hadda bartilmaameysanayaan burburin la xaalana ay ku hayaan magaalada kiyev iyaga oo aada u bartilmaameysanaya xarumaha dowladda ee magaaladaasi kiyev waxaa la arkayay ciidamada dalka ruushanka oo dusha sare ka duqeynaya magaalada kiyev iyadoo dadka ku dhintay ilaa haddana lagu sheegayo tiradoodu inay gaadhsan tahay ilaa 10 qof kuwaasi oo maanta uqura ku dhintay magaalada kiyev ee caasimada waddanka ukraine dowladda ukraine ayaa ku eedeysay ciidamada waddanka ruushanku in ay qaadeen duulaankii u dambeeyey islamarkaana ay adeegsanayaan hubka faakuma kaas oo la tilmaamay inuu yahay mid ka mamnuuca in loo isticmaalo dadka iyo duulaanada islamarkaana jineva heshiis lagu galay lagu hakiyay in loo isticmaalo aagaga dagaalka hubkaasi hubkan ayaa dadka ku xeel dheeri waxay sheegeen inuu yahay mid saameyn ku yeelan kara qof kastoo bini'aadam ah islamarkaana dhinaca neefsashada ka qabsanaya iyadoo sidoo kalena uu sababayo qaraxyo lixaadle iyo olol wada socda sidoo kalena waxaa la tilmaamay in uu baabiin karo aagag markaasi u badan deegaanka markaasi laga rido maxaad uu fadhigaysu yahay waddanka australia ayaa warbixin uu soo saaray waxa uu ku sheegay in aanu caddayn karin in dowladda ruushku ay adeegsatay hubkaasi hase yeeshee ay suurtagal tahay in ciidamada dowladda ruushku ay soo qaadan karaan hubkaasi iyagoo oo damacsan markaasi inuu noqdo difaacooda u dambeeya ee ay qaadayaan hubkan ayaa sida warbixina hore lagu sheegay dowladda ruushku ay hore ugu adeegsatay dagaalkii ay kula jirtay waddanka jejniya halkaasi oo ay muddo badan kula dagaalamaysay jejniyinta wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka ruushanka sergey lavrov ayaa beeniyey in ciidamadoodu ay adeegsadeen hubkaasi waxaanu sheegay in maadaama ukraine ay hore uga mid ahayd
midowgii Soofiyeeti ay suurtagal tahay in ay propaganda faafinayso isla markaana ay tilmaamayso sidii ay u heli lahayd taageero military. Sida ay sheegayso warbixin ay soo saartay qaramada midoobay, in ka badan 660,000 oo qof ah ayaa la rumaysan yahay ama la aaminsan yahay in ay ka baxeen dalka Ukraine, kuwaas oo u jeestay dalalka la dariska ah, iyadoo tirada ugu badanina ay gaadhay waddanka Poland oo xadkiisa u furay, kaas oo la tilmaamayo in uu hadda la ceryoomayo soo galootiga ka soo cararaya dagaalada waddanka Ukraine ka socda, kaasoo dagaalkuna uu noqonayo maalintii lixaad ee uu dalkaasi ka socdo. Isla warbixintan ay qaramada midoobay soo saartay waxay ku sheegtay in dad gaadhaya 320,000 qof ah ay ku dhinteen waddanka Ukraine, kuwaasi oo ah tiradii ugu badnayd, iyadoo sidoo kalena ay ku dhaawacmeen in ka badan 400 oo qof ah. 300 iyo dheeraadka qof ee ku dhintay ayaa waxaa la tilmaamay ama qaramada midoobay sheegaysa in 14 ka mid ahi ay yihiin caruur aan qaangaar ahayn, kuwaasi oo ku naf waayay dagaalada ka socda waddanka Ukraine oo ah mid halis badan. Waxaa adag in la helo khasaaraha soo kala gaadhay labada dhinac ee Ukraine iyo Ruushka ee ku dagaalamaya gudaha waddanka Ukraine, iyadoo koox waliba ay adkeysanayso xogteeda. Madaxa NATO Jens Stoltenberg oo hadlay ayaa sheegay in duulaanka waddanka Ruushku yahay wax aan la aqbali karin, isla markaana loo baahan yahay in waddankaasi uu ka baxo dalka uu duulaanka ku soo qaaday. Madaxweynaha dalka Belarus Lukashenko oo hadlay ayaa sheegay in aan marnaba suurtagal ahayn in dalkiisu uu ka barbar dagaalamo waddanka Ruushka ee duulaanka ku soo qaaday dalka Ukraine. Hadalkan ayaa ka dambeeyay kadib markii Ukraine ay ku eedeysay Belarus inay qayb ka tahay dagaalka ay kula jirto Ruushku dowladooda. Dowladda Jabaan ayaa iyana ku biirtay xulafada uu hoggaaminayo waddanka Mareykanku ee ka soo horjeeda duulaanka lagu soo qaaday waddanka Ukraine. Dowladda Jabaan ayaa waxa ay xayiraada ku soo rogtay 6 qof oo ay ka mid yihiin madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin iyo Sergei Lavrov oo ah wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Ruushka, kuwaasi oo horeba ay dowladaha reer Yurub ama reer galbeedku xayiraada ugu soo rogeen, isla markaana ku eedeeyeen inay qayb ka yihiin duulaanka dalka Ruushku ku hayo dalka Ukraine. Sidoo kale dowladda Jabaan ayaa waxa ay hakisay 2 bangi oo dalka Ruushku lahaa la macaamilkooda, waxaana intaas oo dhan lagu marayaa sidii dalka Ruushka loogu cadaadin lahaa in uu ka baxo dalka uu duulaanka ku hayo ee Ukraine. Sarkaal sare oo ka tirsan militariga dalka Mareykanka ayaa soo jeediyay dhowr qodoba oo sheegay in dalka Ukraine uu kaga adkaan karo dalka duulaanka ku soo qaaday ee Ruushka, kuwaasi oo ay ka mid yihiin in magaalooyinka waaweyn laga qodo, godad lagaga dhuunto waxa dhacaya, sidoo kalena loo baahan yahay in dumarka iyo carruurta laga saaro guud ahaanba magaalooyinka waaweyn ee dalka Ukraine. Taas ayuu ku tilmaamay inay tahay sabab lagaga guuleysan karo ciidamada duulaanka soo qaaday ee dalka Ruushka. Dowladda Jarmalka ayaa iyada oo maanka ku haysa colaadda ka jirta dalka Ukraine waxa ay ballan qaaday in ay saanad military iyo waliba mid kaleba ay siin doonto dadka reer Ukraine, iyadoo sidoo kalena hoggaamiyaha dalka Jarmalku uu ballan qaaday in ay dhisi doonaan militarigooda si ay uga qayb noqdaan loolanka dunida oo dhan. Arrintan ayaa waxaa si aada u soo dhaweeyay dadka reer Jarmal iyo waliba dadka aadka u yaqaana ama ku xeldheera dhinacyada militariga iyo dhaqaalaha. Dhinaca ciyaarahana, xidhiidhka kubadda cagta ee Yurub ayaa waxay xayiraada ku soo rogeen kooxihii ka qaybgalayay tartamada kala duwan ee Yurub laga ciyaaro ee ka dhisan dalka Ruushka, waxaana arrintan loo aaneynayaa in ay qayb ka tahay cadaadiska lagu saarayo dowladda Ruushku in ay ka noqoto ama ay ka laabato dagaalka ay kula jirto waddanka Ukraine. Sidoo kale xiriirka ciyaaraha lagdinta ayaa iyaguna waxa ay ka qaadeen madaxweynaha dalka Ruushka ama kala soo laabteen biladu hore ugu guuleystay oo lagdinta ahayd. Sidoo kale xiriirada rugby-da ayaa iyaguna dalalka Ruushka iyo Belarus waxay ka saareen ciyaaraha kala duwan ee wadamadaasi ay ka qaybgali jireen. Dhammaanba tallaabooyinkan laga qaaday dalka Ruushka ayaa ah lafjab weyn, waxaana la sheegay in ay saameynta ugu badan ku keeni doonto dhaqaalihiisa iyo weliba horumarka, iyadoo oo aan la aaminsanayn in waayadan haddii xitaa uu ka laabto oo dib ugu laabto dalka Ukraine uu ka soo waqsan doono jabka dhinaca dhaqaalaha ee soo gaadhay waddanka Ruushka. Intaasi waxaan ku soo gabagabayn doonaa warbixin kooban oo aynu ku eegaynay duulaanka waddanka Ruushka uu ku qaadaya dalka Ukraine oo galay maalintii lixaad. Waxaad kala socoteen CBA ee nabadgelyo.